xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 4aad ee dugsiyada sare iyo fasalada 8aad ee dugsiyada hoose dhexe ee sanad dugsiyeedka 2022. Waxana ku dhawaaqay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo yareere fadhiyey nagaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi mudane wasiir mudane agaasibe tirada ardayda ee sanadkan u fariisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sarxo masalan dugsiga dhexo kale waxa u fariisatay tirada ardayda u fariisatay waxa weeye 22,086 arday tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday oo micnaheedu yahay 95% la way gudbeen 4% la way dhaceen waa dugsiyadii dhexe waxaad markaa halka ka garan kartaa in sanadkan marka loo eego sanadadii hore in aad iyo aad uga timid dadaal oo jiro ardaydu ay soo dadaaleen ka sare markay nagu kacno sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fariisatay tirada guud waxay ahaayeen 12,098 waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fariisatay waa dugsigii sare tirada dhacday waa 262 waa guud ahaan dalka oo dhan oo u dhiganta 2.28% iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa in iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyey runtii waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yartahay geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi gobolada Soomaaliland 14 gobol weeyaan Soomaaliland 14 gobol baan hambalaynaa laakiin goboladaan cidba ka dhicin ardayba ka dhicin iyadoo tiradu ay yar tahay ardayda u gashay laakiin gobolka Hawdo kale hal arday ma dhicin dugsiyada hoose dhexe aad iyo aad baan hambalaynaa meneedu gobolada kale ka wanaagsan maaha laakiin arday dhacay ma jiro marka labaad u hambalaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba ee maanta halkan u fadhino natiijadoodii waxaan ugu hambalaynayaa intii guuleysatayna waxaan leeyahay hambalyo inta aan guuleysan ee waqtigu aanu saamixin iyagana waxaan leeyahay dadaala oo mar tallaabada koowaad iyo tallaabada labaad ba isku day bay u baahan tahay labadoodaba waa hambalyeynayaa cabdirasaq cabdisalaan cuumay warbaahinta s b c magaalada hargeysa Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo meel kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland